wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee muqdisho, gaar ahaan maqaaxida lagu magacaabo luul yemen oo ku dhow degada caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dalka ayaa sheegay in shacabka soomaaliyeed loogu baahan yahay inay gacan ka siiyaan ciidanka booliiska iyo kuwa nabadsuguudda qaranka si looga hortago falalka mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ee muqdisho. Waxa uuna tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu oo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii oo ay dadkoodii xalay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Waxaan leenahay sabar imaan allah idinka siiyo, ayagana jannada allaha geeyo, intuu ku dhaawacantayna allaha caafiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idin caddeeyo, booliiska iyo nabadsugidda iyo laamaha amniga dhammaan waajibaadkoodii si hufan inay uga soo baxeen, laakiin inay u baahan yihiin haddana taageerada dadweynaha, inaan isgarab istaagno, inaan gacmaha isqabsanno insha allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa haddii ay taasi dhacdo. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Jowhar.